qaar kamid odayaasha wax garadka masuuliyiinta dhalinyarada beel kamid beelaha degta degmooyinka Seela iyo Salal oo shir jiraayd ku qabtay magaalada Hargeysa kaasi oo ujeedadiisu ahayd inay helaan saamigi ay ku lahaayeen xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan jagada gudoomiye ku xigeen golaha wakiilada Soomaaliland oo imika ka banaan golahaasi oo u sharaxay yahay xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo kamid mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland waxaana halkaasi ka hadlay odayaashi dhalinyaradii wax garadkii ka soo qayb galay shirkaasi iyagu hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa suguunibi anaga oo beeshi ciisa oo dhammaantood aqooyahan iyo odayaal iyo u dhan waxaanu isugu nimi in beelaha Soomaaliland la yaqaan wixii lagu dhisay shantii beelo si ay isugu yimaadeen anagu waxaanu hore u lahaan jirnay golaha wakiilada guddoomiye ku xigeenka labaad war haddaan awal dabacsanayn oo aan sii jeednay maanta waa soo jeesanay dadka shirarka iyo waxaa ku badan ma nihin dadka kuraasta badan gob ku noqdana ma nihin maanta se waan soo jeesanay dhallaandhiilkiisu ku ooyaaba la yidhi waxaan lahayn baan doonaynaa wax nin dhintay iyo nin dhoofay iyo nin dhaqamin ogyihiin baan doonaynaa waa kursigii baarlamaanka ee ku-xigeenkii kursiga waxa ahaan jiray cilmi xirsi mar haddii loo soo noqday maanta oo la yidhi war miisaanka sidiisii ha laga dhigo oo saamigii sidiisii ha laga dhigo haddii la yidhi waxaan doonaynaa kursiga iyagii kursiga iyagii baan doonaynaa waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad beelaha inta kaleba way haysataa baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxweynaha iyo ummadaba waxaan u sheegaynaa inaan kursiga doonayno xaqna aan u leenahay waxaan maanta aan doonaynaa uma malaynayo wax dulmi ah oo cid aan ka dulmayno in aan doonayno cid inaan la noo dulmana ma doonayno maanta waxaan ka hadlaynaa inta iyada tani isku keenay waxa weeye wax aan xaq u leenahay qofkuna wixii uu xaq u leeyahay inuu helo un baa wanaagsan dadku sida la soo sheegay beeliha kale oo dhani mid walba uu hayaa intii uu gaari karay iyo intii uu xaq u lahaa iyo intii saamiga loo qaybsadayba way maqnayd inta iyadu kolley way naga wada maqan yihiin bildhaan kama hayno xabadani baa imaka meelahan ka ifaysa maanta xabadaa maanta waxaanu codsanaynaa in lanagu sharfiyo lana siiyo waxa weeyaan haas habeenka wuxuu kacay buu wixii kiciyuu qabaa waxaan maanta ciisaa isku keenay wuxuu ku hooye wuxuu doonayaa xaqii u lahaa kana haray cilmi xirsi ka haray kursigii kutirikuteenna waxaa la leeyahay dadku tartamayaa la sheegayaa waxaan la hadlaynaa mas-uuliyiinta madaxweynaha golayaasha dhammaantood baan la hadlaynaa gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo u sharaxa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Soomaaliland isagoo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa aan musharax ahay oo ay ka turjumayeen musharaxnimadaydii waxaan leeyahay war dowladdii Soomaaliland markii boorma saddexdaasaa lagu dhisay saddexdii waa kii khalkhalku ka dhacay in badan waa tala isweydiinaya war saami qaybsigii beesha dhexa iyo ku wada maqanta maanta dee dhul bahanta waa u diyaar dee aanigana waa inuu kaygii diyaarhaada si aan loo tabin oo la isku dheeli tiraa beeshaydana waanu mahadnaqayaa musharaxnimada ay ila garab taagan yihiin ay codkoogaad taageeradooduna ay igu siinayaanna waan aad baan ugu mahadnaqayaa xamse jaamac xuseen awowo telefishanka caalamiga star hargeysa